السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحانو ما انت مقالة ذهر قيسة كوكولاني ولا لكي عبد القود أباس وان واحين وقت دير ولا لو ايو ودا كلو ودا شقية وحانا نصيب ايو شعاوة قربتها ما انت دوهر وحي تهيبا وحي تهيبا انا عبد يحل كان فرصاد ايحلو انا ويديو سؤالو اي بريهم بلشادو اسلال دح مريسي عبد يحل بان كوسو دوينيا هاد بان كو دوحي هاد بان واسنت ديقا ولا لعب waxaad ka soo googoosatay qurbihi haa waxaagay waxaad soo dagtay wadankii hooyo Soomaaliland ma waxaad u sharxantay madaxnimo mise hawlihii dhaqanka iyo af Soomaaliga aad erinaysaad wali daba socota ho baarud ma horta xaga xilkayda iga daayay shaqada waa un dhaqankeenii af Soomaali israaci af Soomaaliga way halkaan af Soomaaliga waa taa xil iyo waxa wali uma socdo wali fanaaniinta iyo waanidi bay saysaa waa wali heshiinay baa laga yiri ina idan heshiin waxaan ku garanayaa waxaan arkay Sooran iyo Jawaan iyo adiga iyo ninka la yiraahdo Abwaan Yusuf Shaacir oo meel fadhiya waa burco waa samarkii samarkii haa ayaan ku soo qabtay barnaamijka waxa aad goob joog aan u soo ahaa ama aan dhexdhexaadin idin sameeyay Abwaan kale yiraahdo Cabdi Shire Jaamac Xuseen Shire Jaamac ciyaar jecel inaad heshiiseen baan mooday laakiin markii aad Yuusuf Shaacir iyo wada fadhideen abwaanada heesaha soo qaaday buu mid lahaa heesaha waad soo qaaday ayuu mid lahaa ayuu mid lahaa Tobi Gaasimiyaan xirmin de walaal horta heshiiska labadeeda mise de suugaanta iyo daadigeeda de suugaanta ninkani waa suugaantiisi waxa aad maaragtay yahay haddii suugaantu qaldan tahay imi kalaabsaada xoo kulo casumadii ugu wanaagsanayd jilay ii sameeyay isaga buu ku jireen heesiisi qaar aan soo qaatay waxaad moodaa horta waxa la yiri fulaxantii ma mooga waxaad qabsatay oo aad kuba soo caanbaxday abwaankii weynaa ee allaha u naxariistay diiwaanka taariikhda beejka dahabka kaga jiray yamyam maan qabsanin hortay dhegaysaan dhameeye xuseen shiraa ku xigay axmed rasta raaga ninka la yidhaaho intaasna isku beel bay kasoo jeedaan ma laga yaabaa inaad iyaga si gaara u mudatay ma wax gaara idin dhex maray oo anigu dacdaa weyn kala xogtaa baan ka warlahay ma isku wada qolaa anigu xagga qolada ma laxantaasi kuma soo gaadhin wallahi iga tagay horta xaggaa maba ogi teeda kale anigu maba eega wadde horta qabiil iyo wax waa maansadii qaldan imikaba qaar cusub oo soo socdaa jiro laakiin intaasoo dhan maxay isugu ka hagaajiyey tani horta waxaan galay malaa dhowr boqol oo de heesood maanta ayaan ablaablaabay markaa dhowr boqol kuma boqol heesood qaar kaloo isku wada qabiil iyo ku jiraan maxaa afartan loo doonta waxaad leedahay markaas fanaaniintaas ninkii halkaa ka doontaa isaga oo ka soo biicabi doona anigu warkay wallahi iga tagay bal hadda ka waran haddii iyaguna intay la waa bini aadan xanaaqaan dul ma u leedahay cabdiyo lagugu soo miisa maanta oo maxay sideed gabeeb horeba igu tiriyeen beeshaasi subhaanaka yaa cadiim iyagu subhaanaka yaa cadiim aad baan ugu faraxsanahay walaal waa qaftan dadkam allah yaciga